aad baa mahadsantahay Ustaad Shakuur Cabdallah mar labaad waan idin mahad celinayaa man laa yashkur Allah man laa yashkur naas laa yashkur Allah baa layidhi qofka aan dadka u mahad celin ilaahayna u mahad celiyo marka horta abaal baad nagu leedihiin Ustaad Zakariya waa inoo yimi waan filaya isaguna Ustaad Hoodaale inuu nala jooga jeclaan lahaa isaguna caawa wallaahi horta abaal baad nagu leedihiin xaqiiqatan maalintan meeshan nimi iyo maanta Ustaad haddii aan xaqiiqatan naftayda quraata maanta heer waxaan maraynaa aan nidhaahno aynu weekly train bilowno aynu $50 bilowno ilaa $200 week walba inaynu gaadhsiin karno aqoontaydu maalintaan idin nimidna inaan trainers ama iska dhaafay investmentkaanu 10 jeer kusoo khasaari jirnay khasaaro badanna naga soo maray wallaahi Ustaad alxamdulillah maanta rag badan oo halkan ku jira oonu ku saaxiibnay hawlo badan oo ku walaalownay dhinac walba leh maanta inaan ku dhac yeelano dhiirasho yeelano annagoo aqoontii hayna ku celcelinayna wixii aan weyno ustaadkaygii oo nala joogaan toos wici karayno lambarkiisa aan nala diidahayn haddii xitaa waxbarashada dhamaato aanu dib u soo wici karno daily naloo taagan yahay wallaahi Ustaad wax allaaliya waxaanu ku qiyaasnay garan mayno aqoonteedu way isbedeshay maanta heerkaan taagan way isbedelay maanta heer baanu marnaa annagu train samaysano oo annagu analyze samayno oo annagu si gaar ah isku noqono oo annagu dib habeen walba koytoka 12 isla gaadhnaa intaan annagu coin cusub coin walba Ustaad Zakariya qolkiisa aad ayaan ugu Telegramka ugu dhex jirnaa wax walba Ustaad Zakariya soo dhigo dib baanu u falanqaynaa ilaahay ka jazaayiis isagana heer baanu maraynaa maanta كل استاذ شكور عبد الله وانا soo booqday habeen anagu 12 oo ku jira waliba intii halkan aan hawshan diyaarinay laakiin way ka badan tahay intaan wada joognaa intaas subaxii habeenkii gilka dambe shaqooyinkeeda lagu jiraan wada joognaa anagoo si aan uga midho dhalno safarkayagan run ahaantii safarku markaad eegto u gaabnaa laakiin xaqiiqatan waxaad moodaa inaanu 4 sano ama degree level oo kala qaadanay saan isku naqaano waxbarashada aan isku level qaadnay halkay ardaydu marayaan markaad eegto wallahi alxamdulillah baan taaganay ma sha Allah mahadnaq ilaahi baa leh alxamdulillah horta isku keensimay iskeen baray maanta inaan asxaab noqono macallimiintayda noqotaan laga yaabo dadyo qaar halka ku jireen dadyo qaar aan ka wadweynay laakiin maanta mar haddaad annagu ustaad noo noqoteen al-ixtiraam kii macallinku naga mudnaa mar walba naga mudantiin mar iyo laba iyo saddex mahadsanid idin oranno waligiin baan mahadsanid oranna maalin walba wax faa'iidnoodin ducaynayna aad baad mahadsantiin kama on ka mid noqon in meel laga soo galo oo buu leeyahay meel laga baxa ma laha hal mar ka mid noqoto saas ayaad ka mid ahaanaysaa alxamdulillah saadi gudoomiye waxa ku dhageysanaya dhalinyaro badan oo hadda isdiiwaan galiyay oo group 9 sugaayo adigana haddartan hadalkaaga waxaan ka dhadhaminayaa idinkoo suuqa ku cusub oo waxna ii bilaabaneen baa haddartan aydi still inta isla qabsateen macallimiinta iyo dhalinyaradii group 8 isla qabsateen hadda waxa bilaabaysiin challenge baa bilaabaysiin idinkoo weli gaarin dhameenin casharadii idinkoo mentorship aadin baa hadda waxa bilaabaysiin in aad bilowdaan trading ma fahantiin fahamkeeda marka maxaa way sirta ku jirto dhalinyarada dhageysanaysa oo group 9 soo socoto dad badan baa jiro isdiiwaan galiye oo sugaayo marka maxaa u sheegaysaa dadkaas dhalinyaradaas sirta ku jirto inaad meeshaas aad gaartaan idinkoo weli koorsigii week ka dhiman yahay aad baad mahadsan tahay Ustaad Shakuur mar labaad ku mahad celinayaa kulley aniga xaqata waxa aaminsanahay sirta ku jirta inay tahay isfahanka guud ee annaga iyo macallimiinta isfahanka guud ee aanu fahanay waxa naloo dhigayo isfahanka guud ee aanu isku fahanay inaanu intan macallimiinta ku koobnaan aan la soo baarno macallimiintii oo wixii naloo dhigo aanu halka kaga tagahayn maalinta soo socota iyo 3 cishaan inta badan freega nahay aanu 3 saacad iyo 4 saacad wax ka badan habeenimada 8 ilaa 12 8 ilaa 1 kolba sidii cida 8 ilaa 1 oo kale aanu 5 saacad 4 saacad ku dhawaad wada qaadano oo la isweydiiyo dadku maxaad keenteen maxaad maanta soo heshay maxaad soo baadhay si gaar hablaya inamo aanu asxaab wada noqonay
hawlihiina walaalahay ay noqdeen annaguna aan walaalahay ka aaminsannahay xilli walba halkaa su-aasha la iska weydiinayo wax walba lasoo dhigayo marka ustaad waxaan odhan karaa isku xidhnaanshahayaga go-aankaan wada qaadano oo inaan meel wada jeedsano ahaa intii oo ilaahay noo aqbalay iyo macalimiin tayo heer sale oo ilaahay nagu beegay alxamdulilah ustaad khaalid ustaad sakariya ustaad hoodaale mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa kolley anu inahaasaan kusoo koobi lahaa isku ugu xidhnaashu waa dambayso kow ma jiraa dhalinyaro waxaan u malaynayaa 48 meelahaas ahayd Soomaan ha hadda waxaanu nahay 48 marka ma jireen dhalinyaro ku adkaatay safarkii ku adkaatay oo maxaa la dhahaa gacan qabateen ama ugu celceliseen ama sida idinka haddartaan aad sheegaysa wax badan aad fahanteen marka ma jirtaa dhalinyaro halahoo ku cuslaatay baasha ha way jiraan dee waxaa jiray dad aan gruubka aad aan ugu mahad celinayo dhalinyaro qiimo iyo qaayabo leh dhalinyaro aan aad ugu mahad celinayo dhalinyaro qiimaya dhalinyaradaasi way nagu cusbaayeen way ku cusbaayeen gruubka annaga sida isku wada cusbayn hore umay soo arag suuqan cripto waa laga shaqaystaa oo keliya taa ayay maqleen saas sida daraadeed ay halkan u yimaadeen maantana kolley aniga oo laga yaabo inaan dee soo yaro baadho nuga aqoon badnaa haddana maanta aniga iyo iyaga aqoonteedu inaanan waxba isdheerin oo aan isku leefalnay oo daily trade-ka haddaanu samaynayno oo waxaanu eegayno oo investment coinkaan isleena ku samaysta nala qaadanaya nala eegaya nala taxliilinaya marka kolley ha waanu gacan qabanaa iskama tagno hal qof kama tagno inuu qofna naga hadho ma ogolin saasoo kale ayaanu isku gacan qabanaa mana jecelin walaalkayo dee meesha noogu yimi oonu isku mid nahay oo isaguna cumar anna aaniga ficnay anna aanan ka ficnayn iga hadho ma jecli markaa macalin waanu gacan qabanaa intaanu isgacan qaban karayno oo is ognahay oo is xaalad ognahay kordhay naga maqnaado waa laga war doonaa waa la hadalnaa warkiisa iyo xaaladiisa inkastoo noo isku meel joogin haddana kolley mobil baan iskaga warhaynaa alxamdulilah